ma u diyaar kulan tuu aanu wanaagsan meel kasta aad joogtaan halkan waa channel-kan YouTube-ka xulashada wararka u diyaar garowba wararkeena maanta waa 4/15 bisha July 2020 daawadayaal maanta wararkeena kooda ugu waaweyn waxa kamid ah faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helay dagaal culus oo ka dhacay gobolka Jubada Hoose iyo ciidamada Kenya oo ka qayb qaadanaya dagaalada halkaasii ka dhacay macluumaadyada ku saabsan dagaalkii duulaysay Kismaayo ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyay dagaalkaas ayaan eegi doonaa madaxweyne qorqor iyo axmed madobe oo hal arin dartida maanta u gaaray magaalada garow ee caasimadda puntland gudoomiye cabdi xaashi oo sana safar lama filaan ah maanta ku gaaray magaalada garow dhammaan warbixinada ku saabsan safarka garow ee mas-uuliyiinta halkaas gaarayaan eegi doonaa madaxweyne farmaajo ayaa maanta ku sii jeeda magaalada dhuuso mareeb amniga magaalada waa la adkeeyay madaxweynuhu waxa uu ku biiriyaa shirka dhuuso mareeb madaxweyne farmaajana kulan xasaasi ayuu isugu yeeray guddoonnada baarlamaanka aqalka sare golaha shacabka iyo waxay ka wada hadlayaan waxaa kulan eegi doonaa dameer lagu eedeeyay inuu ka dambeeyey shirka diyaaradeed ee ka dhacay magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan iyo natiijo hordhac ah oo aan ogaanay kulamadii xalay qeyr ee la qaatay hoggaamiyaasha dowlad goboleedyada qodobadaasi kuma kale ayaa qayb ka noqon doona wararkeena maanta ka mid noqo saaxiibada ku xiran channel-kana subscribe inoo dhe gambareel kara taabo hoose kugu soo dhacaan macluumaadka wararka gaarka ee halkan aan ku baahino waxaase ka hormari doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka dhacay gobolka Jubada Hoose oo ciidamada Kenya la sheegay dagaaladaas qayb weyn ay ka qaadanayeen kadibna waxaan eegi doonaa xaaladda magaalada Garoow ee caasimadda Puntland iyo madaxda halkaasii gaartay hase yeeshee aan ku hormaro dagaalka ka dhacay Jubada Hoose dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa la soo sheegay in deegaanka Taab oo iyuliba Kulbiyo oo ka tirsan gobolka Jubada Hoose wuxuuna u dhaxiyay dagaalkaas ciidamada Jubaland oo gacan military keenaya kuwa Kenya iyo xogaga ururka Al-Shabaab dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab weerar dhowr jihada ay ku qaadeen saldhiga ciidanka Jubaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Taab iyo Kulbiyo oo hoosaga gobolka Jubada Hoose waxaana dadka deegaanadaas ay sheegay in halkaas ay ka dhacayaan ay ka dhaceen dagaal xoogan madaafiicii la isku adeegsaday dadka deegaanka Taab iyo Kulbiyo ee gobolka Jubada Hoose weli ma aysan shaacin qasaaraha ka dhashay dagaalka hase yeeshee waxaa jiray ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya in howlgallo halkaas ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo halkaas ka soconaya saraakiil ka tirsan ciidanka Jubaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerarada kaga yimaada dhanka Al-Shabaab isla markaana qasaaraha ay gaarsiiyeen dagaalka deegaanka Taab iyo Kulbiyo ka dhacay gobolka Jubada Hoose waxa uu dhaxmaray ciidamada Jubaland iyo kuwa Kenya dhinaca ah iyo Al-Shabaab waxaana wararku sheegeen dagaaladaas ay bilaabeen xalay ilaa maanta ay ka socdaan ciidamada Ethiopia ayaa dhanka dhinaca kan waxa la sheegay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan dagaal culus ay kula galeen ururka Al-Shabaab dagaalka ka dhacay deegaanka Halgan ee u dhaxay Ethiopia iyo waliba Al-Shabaab ayaa ahaa mid aad u weyn leen isku adeegsaday hubka noocyisa kala duwan xalay la soo sheegay qasaaro dhimasho dhaawac inuu ka dhashay ila deegaanka iyo mas-uuliyiin kale waxay ino xaqiijiyeen in dagaalka ka dhacay deegaanka Halgan uu ahaa mid aad u culus kadib markii Al-Shabaab dhowr jiho weerar ay ku soo qaadeen saldhiga ciidanka Ethiopia ay ku leeyihiin deegaankaasi ma cadda faahfaahin badan oo ku saabsan dagaalkii halkaasii ka dhacay markii ugu dambeeyay ee garow ayaan eegi doonaa gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa safar lama filaan ah maanta ku tagay magaalada garow ee caasimadda maamulkaasi Puntland madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdillaahi Dane ayaa garow waxa uu ku soo dhaweeyay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka mudane Cabdi Xaashi soo dhaweynta kadib gudoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo waliba labada ku-xigeen ee baarlamaanka iyo waliba mas-uuliyiinta kale ee golaha golayaasha dowladda iyo saraakiil ciidan ayaa qayb ka qaatay soo dhaweynta Cabdi Xaashi ay ku soo dhaweeyeen magaalada Garoow ee caasimadda Puntland wafdiga gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee loo sameeyay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi kaas oo la keenay meedkiisa magaalada Garoow sidoo kale waxa Garoow lagu aasaayay raisarihii dowladdii ku meel gaarka ee madaxweyne Cabdi Qaasim Salaad Xasan oo asna laga soo dejin doono meedkiisa magaalada Garoow xubnaha mas-uuliyiinta ayaa halkaas u tagay ka qaybgalka gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa la sheegay inuu halkaas u gaaray ka qaybgalka aaska loo sameeyay raisarihii hore iyo madaxweynihii ugu horeeyay ee Puntland dhinaca kalena isla magaalada Garoow ee caasimadda Puntland maanta waxaa gaaray madaxweynaha galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor iyo madaxweynaha
جبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي مدحوني عشان لبضع معمول جبلان يوليبا قل مدوك وجبلان يقل مدوك أيا وحي هل كاسو قارن كقب قل كعسك قران كديارة ده قروا بي مدحوني عشان وحا كسو دوي مدحونها بونتران سعيد عبد الله داني يوليبا قدوميها بارمان كمامل كاتب مسلحين كليب وجهد كان مدحوني عشان مامل قولي جدا قروا قارن أيا آسدي هل كاسي كيقب قل لهين آسك الله سمينا الله ونحريسي رزاريو هرية صماليا كوميلقار كحسن عبشير فارح مدحوينيو هرية بونتلال محمد عبد حاشي اللابودو باميت كود اللقين ايو مقالة قروة عاصمة بونتلال لنا عاكلين الرزارها صماليا مدحوينها صماليا محمد عبد الله فرماجة يا اللابودو باللافيليا إني قارن مقالة قروة ساعدها صوصعبا كواسو كوبيري دون المسلين تهالكاسي تقجا ساي كايقيب قلن عاسك اللو سمينا رزاريو هرية صماليا يوليو مدحوينيو هرية بونتلال لما ama madaxda ugu sareysa ee Soomaaliya ayaa halkaas isku wada arki doona kuwa dowlad goboleedyada iyo waliba madaxda dowlada federaalka Soomaaliya marka laga tago xubnaha siyaasiyinta ama mucaaradka dhinaca kale isla madaxweyne Farmaajo ayaa ku sii jeeda maanta magaalada Dhuuso Mareebe caasimada Galmudug waxaa soo baxay warar sheegay in madaxweynaha marka hore uu toos kaga degi doono magaalada Garoowe caasimada Puntland kadibna u gudbi doono magaalada Dhuuso Mareebe madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la filayaa saacadaha soo socda in safar uu ku gaaro magaalada Garoowe caasimada Puntland kadibna uu sii gudbo Dhuuso Mareebe qabanqaabada soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha ayaa ka soconaysa garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe caasimada gobolkaasi Nugaal amaanka magaalada ayaa soo loo adkayay waxaana la sheegay in madaxweynuhu murka halkaas uu tago aasku ka qaybgal kadibna uu sii gudbi doono magaalada Dhuuso Mareebe caasimada Galmudug soo kaga qaybgalo wajiga labaad ee shirka ee ka furmi doona magaaladaasi wajiga labaad ee shirka ayaa waxa ka qaybgeli doona madaxda dowlad goboleedyada iyo waliba madaxda ugu sareysa dowladda urmurteedkii ka soo baxay shirka Kikore ayaa ahaa in dhammaan madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada wajiga labaad ee shirka ay isku hor fadhiistaan si ay kaga wada arrinsadaan dhammaan natiijadii ka soo baxday kulanka kan Kikore ee la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo go'aanada kale ee soo bixi kara haddaba dhanka kale isla madaxweyne Farmaajo intuusan bixin ka hor waxaa la sheegay inuu wada qabanqaabada kulan uu doonayo inay isku wada arkaan labada guddoomiyaha ee aqalka sare ee golaha shacabka xogtan waa mid aan helay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa guddoomiyasha labada aqal ee baarlamaanka dalka xalay ka dalbaday kulan gaar ah inay ku wada qaataan madaxtooyada Soomaaliya kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray xaaladda dalka iyo waliba qodobada iyo qaabka ugu habboon ee sida wadajirka ah ee loo wajihi karo wajiga labaad ee shirka Dhuuso Mareebe kaasoo madaxweynuhu ka qaybgalayo inkastoo aan calaam su'aal dul saaran tahay inay ka qaybgeli doonaan labada guddoomiye guddoomiyasha labada baarlamaan ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay sida ay u daneynayaan ka qaybgalka shirka magaalada Dhuuso Mareebe kulankan wuxuu ahaa mid xalay ka dhacay madaxtooyada waxaana lagu go'aamiyay in masiirka ummadda Soomaaliyeed maadaama lagu go'aaminayo Dhuuso Mareebe inay goobjoog ka noqdaan labada guddoomiye ee baarlamaanka aqalka sare iyo golaha shacabka si tala iyo darro ay halkaas ugu yeeshaan Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka soo horjeestay qorshaha dowladda ee ku aadan muddo kororsiga ay sameeyeen isla markaana waxa uu ka shaqeynayay sidii doorashada waqtigeeda ugu dhici lahaa waxaa hadda qorsheynaynaa in labada dhinacba ay ka qayb galaan oo aan tagno si aan door ugu yeelno ayuu yiri Cabdi Xaashi sidoo kale guddoomiye Mursal ayaa la dhacsan qorshaha Villa Soomaaliya ee ah muddo kordhinta inkastoo qorshahaasi badi hadda u muuqanaya mid dhicisoobay kadib markii maamul goboleedyada ay si cad kaga soo horjeesteen madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeeyay inuu madaxweyne Farmaajo ayaa lagu wadaa inuu gaaro magaalada Dhuuso Mareebe si maalinta biri toddobaadka dambe ah uu bilaabo shirka maamulada dalka ka jira iyo waliba hoggaanka ugu sarreeya ee dowladda federaalka haddaba dhanka kale natiijo hordhac ah ayaan ka ogaanay kulamadii xalay ee magaalada Dhuuso Mareebe uu kula qaatay wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo madaxda maamul goboleedyada wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa xalay magaaladaasi Dhuuso Mareebe kulamo kula qaatay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee ka jira kuwaasoo Dhuuso Mareebe ku wada sugan wasaaraha Soomaaliya si gaar ah waxa uu kula kulmay hoggaamiyaasha maamulada Jubbaland oo hoggaaminaya Axmed Maxamed Isla Axmed Madaabe iyo hoggaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdi Casiis Lafta Garan iyo kan Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare waxaana kulankaas uu ka dhacay guriga uu ka degay Dhuuso Mareebe waxaana kulamo gaar ah hordhaca kulamada soo socda kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid isxogoreysi waxaana wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha ay kala hadleen arrimo badan oo ku saabsan marxaladda kala guurka
deganaanshaha dhanka siyaasadda iyo weliba doorashada. Wararku waxay intaa ku darayaan in wasaaraha Soomaaliya kulankan gaarka uu la qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaam Axmed Madobe uu yahay kii ugu horreeyay tan iyo markii xukuumaddu ay laashay ama ay diiday natiijadii doorasho ay kaga soo horjeeseen. Dhuuse Mareeb waxaa weli halkaasi ka soconaya shirar gaargaar ay yeelanayaan madaxda dalka, maadaama madaxdu hadda ay aadeen ka qaybgalka aaska Puntland. Madaxweynihii hore ee wasaarihii hore waxaa la filayaa aaska kadib inay kusoo laabtaan Dhuuse Mareeb halkan uu ka bilaawdo kulamadii ugu dambeeyey. Warbixinteeni ugu dambeysana, dameer ayaa lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada Beledweyne ee Shareyto. Maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ee gobolka Iiraan waxa uu sheegay in shilkii diyaaradeed shalay uu sababay dameer kadib markii uu sheegay in diyaaraddu markay soo cagadhi garabto halkaas dhabaha diyaaradda uu jiifay dameer. Dameerkaasna uu sababay in shilka diyaaradeed halkaas uu ka dhaco. Kabtan Xuseen Maxamed oo u waramayay wargeys caana oo ka sabaxa waddankaasi Kenya ayaa warbixin ka bixiyey dhacdada sababtay shilkan iyo cidda ka dambeysay iyo khasaaraha ka dhashay burburka diyaaradeed ee mid maaliyadeed iyo mid nafeedba diyaaraddan. Duliyaha oo ah nin Jabuutiyaana ayaa sharxaad dheeriya ka bixiyey Qudhiisa waxa dhacay, wuxuuna sheegay inuu waddada diyaaradda Raanweyga ay ku degleeday uu jiifay dameer. Dameerkaas uu sheegay inay sababtay shilka. Waxa uu sheegay in diyaaraddu ay diyaarad xamuula kana timid waddanka Ethiopia una diiwaanka shanay ciidanka amniga ee Jabuuti, waxayna ka timid diyaaradda waddankaasi Jabuuti. Waxaana la sheegay inay waday gargaar oo ah dadka ku nool gobolka Iiraan oo ay saameeyeen fatahaadda. Mid ka mid ah diyaaradahani ayaa ku burburiyey Soomaaliya, waxayna sidii cunto waxayna u waday ciidamada AMISOM iyo dadka reer Beledweyne, gaar ahaan cutubka Jabuuti, ayuu yidhi kabtankana u dhashay waddanka Jabuuti. Waxa unta u raaciyay diyaaraddu waxa ay aroortii hore ee saaka ka soo baxday waddanka Jabuuti iyadoo soo aaday dhanka Soomaaliya. Marka ay garoonka soo gaartay, dhabihii ay ku ordi lahayd diyaaradda ayaa waxaa jiifay dameer, taas ayaana keentay in diyaaraddu ay shil gasho. Maxamed ayaa Xuseen shaqaalaha caafimaadka ay ku dadaaleen sidaasi Qudhiisa u badbaadin lahaayeen oo ugu dambeyn dhaawacyo fudud soo gaaray, uu sheegay in hadda caafimaad uu dareemayo. Diyaaradda noocan qumaatiga u kaca oo laga leeyahay ama ay leedahay qaramada midoobay ayaa waxay ka diiwaangashanayday waddankaasi Jabuuti, waxaana Soomaaliya usoo qaatay gargaar. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddan burburtay ayaa la sheegay inay saarnaa qalab badan oo gargaar ah. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkii ugu waaweynaa maantana. Daawadayaal, waa nagayntaasi nabadgelyo.